qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay Odawa Yuusuf Raage loo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay muujiyeen inay si aad ah ugu kalsoon yihiin in taliyaha cusub uu yahay nin dhalinyaro ah oo awood u leeyahay inuu gacan ka geysto xalka dhibaatooyinka amni darro ee ka jira dalka uuna guul ka keeni karo dagaalka ay dowladda kula jirto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dadka qaarkood waxay sheegeen maadaama uu yahay taliyaha nin da'yar uu dhiirigelin doono dhalinyarada kale inay kaalin muuqata ku yeelan karaan jagooyinka ugu sarreeya dowladda. Maxamed Cabdullaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa sida ugu kalsoon yahay in jagadan sare loo magacaabo Odawa Yuusuf Raage. Odawa waa nin wax ka qaban kara in xaaladda uu dalku ku jiro, waa nin wax ka qaban kara in isbeddelada ku jira dalka, waa nin dagaalka hadda socda wax ka qaban kara, waa nin maalmihii ugu dambeeyay howlgaladii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku hoggaaminayay guulal waaweyn keenay, kaasoo sababay in magaalooyin cusub ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegaan. Waxaana inta badan arintaas gacan ka geysatay Odawa. Odawa haddaan ka hadlo waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon ciidan iyo mid maadiba aad u yaqaana, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin aan burburka ilaa hadda wixii ka dambeeyay dhalinyaraha ciidanka markuu kusoo biiray ilaa hadda ciidanka qaybta hoose iyo qaybta sareba, waa nin kala yaqaana saraakiisheeda. Marka waxaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadcelinaynaa xilka uu magacaabay taliye Odawa, sababtoo ah dadka waxaa xukumi kara ambaba isku keeni kara dadka yaqaana, kuwaasoo ayaga kasoo dhex baxay. Marka Odawa waxaan dhihi karnaa waa nin ciidanka kasoo dhex baxay, kuna dhashay ciidanka dhexdiisa, kadibna heerkaas sare ka gaaray. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda si guudba waa ugu mahadcelinaya arrintaas ay sameeyeen iyo isbeddelka ay ku sameeyeen taliye Odawa iyo in xilkiisa sare loo qaado la dilacsiiyey. Marka asigana waxaan rajaynaynaa in shaqadii loo idmado uu si fiican u gudi doono haddii Ilaahay raaxo insha Allah. Cawil Xasan isna waxa uu ka mid ahay da'yarta ku dhaqan Muqdisho. Waxa uu bogaadiyay magacaabista Odawa Yuusuf Raage inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya xagga ciidamada. Taliyaha cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage oo loo magacaabo aad iyo aad aan bogaadina oo u hambalyeena qabashada uu qabto xilka, gaar ahaan waxay waaye asoo dhalinyaro ah oo intaasoo dhalinyaro kasoo dhex muuqday, intaasoo waayeelo uu kasoo dhex muuqday. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama loo magacaabay nin dhalinyaro ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo baabiiyo musuqmaasuqa. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waan u hambalyeena hambalyo 11 jeer xawaa xilkana Allah kula garab galo. Magacaabistan waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro badan oo waxbaratay oo hadda u muuqanaysa inay qaban karaan sida uu qabo Cabdikariin Cusmaan. Odawa runtii waa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, waxaan isleeyahay wax badan ayuu dabcan u horseedi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay ku dhiirinayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed xilka ay qaban karaan. Walow dadkii hore ama dhalinyarada hadda niyadda ay ku hayeen in dad waaweyn oo maxaa ku dhahdaa oo da' ah xilka ay qabanayeen loogana bartay, hayeeshee hadda dabcan waxaad moodaa in dhalinyaradii hormuud u tahay dhiirigelinna u tahay Odawa xilkan dabcan loo magacaabay. Waana ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeedna hambalyeyaan leeyahay sida mar walba maxaan ku raadaa u dardargelin lahayn amniga. Faadumo Cabduqaadir, TV Gashabeelle.